مرشح حجدا مدحوينه حزبiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa suuqweynaha caasimadda Hargeysa ku soo maray kormeer inda indeena oo ugu kurgelayo xaaladda shacabiga reer Soomaaliland dadweynaha reer Soomaaliland ee suuqyada kula kulmay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay iyagoo aragtiyahooda horumarka qaranka ku saleysan la wadaagay murashaxan murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyay suuqa bartamaha Hargeysa iyadoo bulsho badanina ay soo dhoobmeen goobihii murashaxan istaagay waqti wanaagsan ayuu bulshadiisa la qaatay murashaxa xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi warbaahinta maxalliga ah oo hawlahooda shaqo ku foogan ayaa la kulmay gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo suuqa dhex maraya sidaas bayna suurtagal ku noqotay in muuqaalkan la helo warbaahintuna ay tabiso dadweynaha reer Hargeysa ayaa aad u soo dhaweeyay inay suuqa caasimadda kula kulmaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye halkan waxaa noogu yimid gudoomiye mudashmusharixi madaxweynaha xisbiga kulmiye oo maanta inuu soo booqday hudheel hadwanaag sidaan u caleema sareen oo kidinka mar u soo gaarin caleenta ugu qaadan codkana insha Allah ugu daadin doona guul weyn oo rajeynaya insha Allah bidillaahi kariim siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo gudoomiyaha kulmiye Soomaalkan ku weelinaya ayaa tilmaamay sidan wanaagsan tahay in qofku ninku markuu madax yahay inuu dadka dhex galo oo xaaladda dadka u ogaado waan ku faraxsanahay amaanta deen sharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo dadka soo dhex galay dhalinyarada arkay magaalada Hargeysa sidoo isu bedeshay safar de loogu tala galay ma aha in midiya iyo inuu galay wax mid iska caadi ah ayuu noo ahaa oo aan doonayn in isku soo yaro lugeyna shaara soo cabno Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye ayaa ka mahadnaqay sida shacabiga caasimadu ugu qaabileen shaariicada magaalada Hargeysa mar uu warfidiyeenada kula hadlayay hotel Harwanaag dhammaan dadkii si wanaagsan noo salaamayay ee noo xiiseynayay ee noo soo dhaweeyay mahadnaqaya magaalada dhalinyarada hubad naatee laakiin waxaan ogaaday inaan kala raagray dhalinyarada oo badankoodu ay la yaabayeen baa in magaalada lagu lugeeyo marka haddii la yiraahdo in badan baynu isu soo noqon doonaa dadku waxay la yaabaan ninka odayga ah ee madaxdii waxa laga yaabaa inaan dadka saragba horay soo gaarin taa waa beddelna waa siimanayna aad iyo aad baan mahadsanahay Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Magaalada Hargeysa.